yaraalkani waa horseed fariin maadiya fallan hadii ay tahay markii kuugu horeysay waa janaalkeena soo booqato subscribe ino saar furagambareelka si muuqaaladeena dambe ay ku soo garaan muuqaalkan cusub waxaan idinku soo gudbi doonaa waa kuma Surya Sivakumar jiraaga koonfurta waddanka Hindiya jiraagii Singam iyo filimaan kale oo aad u xiiso badan oo aad daawateen hadaba muuqaalka ku soo dhawaada jiraagaasi ayaanu xaqiiqooyin aadan ku ogeyn ku falanqayn doonaa anigu Cabdullaahi Qadar idinla soo xusiin doonaa muuqaalka laygiinoo saartaasoo ka dhigan inaad ka heshay sida ballantu ahaydna sii sheer garay oo gaarsii saaxiibadaada mahadsanida jiraagani Surya Sivakumar waxa uu ka soo jeedaa qoys dhanka filimada koonfurta waddanka Hindiya saameyn ku leh aabihiisa Sivakumar waa jiraa isagu ka tirsanaa shirkadda Tollywoodka hadaba goor muu dhashay iyo waxyaabo badan ayaanu ku qaadaa dhigaynaa Surya Sivakumar waxa uu dhashay 28kii Julaay sanadkii 1975 Chennai meesha la yiraahdo oo Tamil Nadu ayuu ku dhashay waxa uu ka tirsan yahay shirkadda filimada ee koonfurta waddanka Hindiya soo saarta waa wiilkii jiraagii Sivakumar oo isagu caan ku noqday filimada actionka ee koonfurta waddanka Hindiya ka soo baxa dhanka waxbarashadiisa waxa uu gaaray heer aad u wanaagsan gordho ayaanu sidoo kale falanqayn doonaa waxa uu ka shaqeynayay warshad dharka kor inta uu ku soo biirin shirkadda filimada soo saarta waxa uu ku soo caan baxay filimkii Nereku kaasoo la sii daayay sanadkii 1997 waxa uu helay sumcad iyo guulo kadib filimkii Nanda waxa uu Surya isagu ku guuleystay 4 abaalmarinta Filmfare Awards ee koonfurta waddanka Hindiya 3 abaalmarin oo Tamil Nadu dowladdu markaas state-ka ay siisay una garatay wax qabadkiisa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyay filimada Hindida Rakhti Jarita 2 kaasoo director ka ah Ram Gopal Verma ayuu sidoo kale jiraaga jiray marka laga tago actor-nimadiisa waxa uu yahay soo saare iyo martigeliye barnaamij dhanka TV-yada ka baxa waxa uu ahaan jiray martigeliyihii Tamil Vision barnaamijkii kuma doonayo in uu noqdo milyaneer Surya waxa uu guursaday Jyotika bishii September 2006 waxaana u dhashay laba caruur oo lagu kala magacaabo Diya iyo Dev waxa ay ka mid ahayd aktarada dhanka Tamilka ee filimada jiray jiray aktarkan Tamilka marnaba ma la kaliya laguma yaqaano xirfadiisa jiraanima ee sidoo kale waa shaqsi aad markaasi u qosol iyo dhoola cadeyn wanaagsan filimadiisii ugu caansanaa hadii aanu eegno Nanda Kakhtek waa Kaka iyo sidoo kale Bitamagan Gajni Ayan Zingam iyo kuwa kale oo fara badan Surya waxa uu caan ku yahay jirdhiska iyo sidoo kale barnaamijyo kala gedisan oo uu qabtay showyo kaliya ma aha soo saare iyo jila sidoo kalena waxa uu yahay aasaase urur lagu magacaabo Agram Foundation jilaagan oo sidaasi saameynta u leh waxaa lagu tiriyaa in uu yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ahliyeyada baaqi ku sii ahaan doona shirkadda Tollywoodka waliba waxa uu ka mid yahay ahliyeyada inta badan lagu tiriyo in aysan shirkadu ka maarmin Surya Sivakumar inkastoo uu jiro jilayaal uu markaasi la tartamo haddana waa jilaaga kaliya ee filimadiisa actionka aysan inaba caadi ahayn hadaba hadii aanu ku sii socono sidaasi waxay ahayd hordhac kooban oo aanu sameynay laakiin waa jilaagan waad ayuu markaasi u heer sareeyaa sida hore idinku kugu soo sheegayba waxa uu jilaagani soo dhameeyay Badmase Shedri Balabhavan iskuul la yiraahdo waxa uu ka soo baxay dugsi sare Angola Indian High Secondary School oo ku yaala Jinai Loyola College oo Jinai ku yaala ayuu wax ka soo bartay laba walaalo ayuu leeyahay waana Karti iyo gabadha Brenda la yiraahdo xirfadiisa waa 1997 ilaa iyo markaasi haatan oo uu filimo jilo waxaa lagu xusuustaa koor filimada inuu ka shaqeynayay warshad dharka dhoofisa waliba 8 bilood waxa uu sidoo kale isagu nafsad ahaantiisa
cadeeyeen arintaas laakiin waa arin jirta oo uu qariyay jilaagaasi maadaama warshadaasi dharka ah uu muddo isagu ka shaqeynayay. Filimadiisi aad ayay u badan yihiin filimkii Aziya Azai 1990, waxa uu sidoo kale diiday waxyaabo badan oo dhanka jilinka uu asagu aad u xiiseeyay. Waxa uu ninkan aad ugu soo canbaxay 97-kii filimkii Nareku Neer, waxaana soo saare ka ah Mani Ratan. Sidoo kale magac ayuu samaystay. Magacyada caanka ayaa waxaa ka mid ah Walaal Raju iyo kuwo kale oo fara badan. Zingam waa filimka guulaha ugu badan soo hooyay ee uu jilaaga jilay, waana filimka sumcadda ugu badan oo uu ku helay. Inkastoo ay jiraan filimo kale sida filimka khayaaliga ee dhanka sayniska ee uu jilay jilaagan, waa filimka saacada ay dadka la istaajinayo haddii aad daawatay. Waxaa lagu sii tiriyaa guulihiisa in ay ka dambeysay filimada akshanka iyo qaabka wacan ee uu markaasi u jilayo. Waa jilaa aadan marnaba ka dareemaynin in uu ku fashilmayo markaasi, iyo in uu si qaab daran looga shakiyo in uu wax u jilayo. Haddaba Surya Sivakumar waa mid ka mid ah jilayaasha ugu saameynta badan, abaalmarino badan ayuu ku guuleystay, sidoo kalena shaqooyin kalena waa uu hayaa. Subscribe saaro Horseed Funny Media programka si muuqaaladeena dambe ay kuu soo garaan. Dhinaca kale like inoo saar muuqaalka, taasoo ka dhigan inaad ka heshay mahadsanid.